هذا ورقة ده بيكو حسيانه وجدد وقوي ورقة هرتا للربيع ما عدا لو سعود وحا عبد المدوب اني اللي يدادو وحال ما انا تريها انو عبد المدوب اسي سي انو حلقا دي قوتي غال قادو نكو قامين اياه عبد المدوب امركا باي ميلا وصو مرمران وحا دهن الشباب باسو قشي سول الشباب تي داعش تي كده قالا بس بوراهن قل قلي بودا ti waxaan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka xubuuran oo idinku xubuuran inuu xubin ugu dambeeyay guud ahaan bacaalanka deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa xubin ugu dambeeyay ee deegaanka Soob Sanaag iyo Cayn ama SSC oo wakhti ballaadan oo ka socda dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta soo caagay si weyn loogu soo dhaweeyay oo waqtiga ugu ballaadnaa ee intii deegaanadaasi laga qabsaday ama ay ka baxday Soomaaliland ka yimaada بنك كلا سومالي لنا يا صوص عطيش مالش له ورقب أي كده لا عين يسمى تكمل التلية شو صار صار هي عيد مدى حكامية إن عيد مدى خاتمه وعبد المدوب أي ورقة داس أي كل شيء في اللي نحن اللي نسير من جسدا أو كسر طلع المال طلع وقب أحسن من دجاج كخاتم فجاء صدر بنا نجيب بمرنا وحنا عيد قد يورين في دين حرقه أو أرمها إيش السومري في دين سرور أنا عبد الرحمن maanta waxaa la saaray soo gaaray goobti wada bilaabado oo ballaaran kan yimid ee federaalka Soomaaliya goobtiyasi muxuu ahaa iyo Cabdiraxmaan goobti ballaaran ayaa magaalada la saaray maanta si weyn loogu soo dhaweeyay wuxuu taas waxa ka kala timaaday ama ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho dawladda federaalka masuuliyiin xildhibaano isugu jira waxaan noqonayaa goobtigii koobaad ee yimaada tan iyo intii maamulka uu madaxweyne Cabdi Qaadir Firdiix oo maamulo ama maamulka la yagleelay ee waftigii koobaad ee yimaada xildhibaano hore u yimaaday way jiraan taliyaal hore u yimaada taliyaal hore booliskii oo deegaanka soo jeeday sisi inta dagaal soo socday la soconay laakiin intan Soomaaliland imi kala qabsaday ma dagaalkii guud jacadeey 25 bishii December baa wixii ka dambeeyay baa waftigii koobaad ee ka yimaada waftigaasi magaaladii laascaanood baa lagu soo dhaweeyay iyadoo ay khaatimo maamulsho ama maamulkii ay dadku sameysteen maamulkiisa si ay ku soo dhaweeyeen qolal dad oo caleema qoyan la taagan oo dadku soo dhaweeyay ayaa la arkay kadibna waxa loo soo gudbiyay dhinacaayo magaalada gudaheed oo xagga ay dabcan ku sugnaan doonaan madaxda ayay la kulmeen oo soo dhaweeyay Firdiix oo ka mid yahay mas-uuliyiinta kale iyaguna meesha ku sugnaa waftigaasi ujeedada ugu weyn ee u yimaadeen waxa ahayd inay indhaindheeyaan oo ay bakhraad ka noqdaan wixii ka dhacay la saarad 9kii bulood la soo dhaafay kadibna dawladda federaalka sahamin ahaan oo la socon dawladda federaalka imika in dagaal baan kula jirtaa shaqo madaxweyne bil ku dhawaad furmaha dagaalka joog in ay noqoto iyaga laftooda kuwa bakhraad ka ah oo waxa weeye xogaha dib u celiyay dawladdii dhexe ee federaalka marka maamulka saasay ahayd waa la soo dhaweeyay si weyn waa la soo dhaweeyay dadka ayaa u qalaarin soo dhaweyntooda xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale isugu jira laakiin waxa weeye gaarna si kale magacaabo maxamed rais madama in rasuul wasaare bay dad SSC bay ahaayeen sadad aan deegaanka ka soo jeedin laakiin xukuumadda muhiimad in la kala qaaday imika ma dadku maadaama waxay xambaarsanayaan baa muhiimad maadaama dawladda federaalka ay xambaarsanayaan wafdi ka socday ahaayeen taas baa noqonaysa marka inka la saacanad u dhashay dawladda federaalka ku jira ayaa yimid lama dhihi karo marka laakiin dad mas-uuliyiin oo dawladda matalayo la saacanad si ay u qayb uga noqdaan oo ay u arkaan wixii ka dhacay iyo sida uu yahay hanaanku iyo hadda kor amni darro ahaan uu iman waayo ama ba naftu halis ay u gelaysay hadii ay magaalada la saacanad u tahay ma ka socdeen qofka yimaaday muqdisho ka yimaaday ama mas-uulka ka yimaaday waa la beegsanayo waa argagixisana Soomaaliland way dhahaysaa marka wufuudaasi dabcan ujeedada ugu weyn saa sheegayba waa indhaindhayn magaalada iyo wixii ay dawladda federaalka arinteeda ka qaabsan lagu ogaado oo sidoo kale dawladda federaalka laakiin aad moodi mekeli dagaalka xoog ay saaraya sadaas bay ahayd oo u yimaadeen markii aan taa ka nimaadno shalay waxay maamulka Soomaaliland soo saaray warqad warqadda waxay kaga hadlayeen dagaalkii laga qabsaday la saano iyo wixii qabsatay iyo ciidamada waxay kala ahaayeen waxay sheegeen ciidamadaas inay qaar badan al-shabaab ahaayeen rag Soomaaliland waligeed buu iska waday oo dagaalku tan iyo markuu bilowday al-shabaab baa nagu soo duushay iyo Huwan iyo Puntland iyo federaalka oo intii dambe carabka ka dhigana laakiin bilowgii dawladda federaalka xamar iyo waxbay oran jireen
inta dambe laakiin dowladda federaalka maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kasoo jeeda beelahaas waqooyi uu ka hadlay oo welibana si aad moodaysa inuu taageersan yahay maamulka Soomaaliland uga hadlay iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa iyo madaxweynaha laftooda aduu doorka ay uga qaateen oo ay u arkeen inayna garab siinaynin dadka kacdoonka wada bay Soomaaliland uga degtay dadkii kale markaa Puntland iyo dadkii kale ama Hayba ku dhacday ama Gixisa ama wax kale ku shaambadayso dadkii kale qabsatay. Shalay warqad bay soo saartay aad u dheer oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo isla soo sheergareen Soomaaliland waxay iska raacsan tahay maalinta inay wada sii wadayso walaaqay soo saartay. Soomaaliland horta waa deegaanada ugu xadaaradda badan meelaha Soomaalidu degto xagga warbaahinta iyo wariyaasha iyo dimuqraadiyadda xataa labada qof iyagoo iscaahay isla shaahinaya xagga aad bay ugu fiican yihiin. Laakiin mid baa jirto iminka lagu dhaliilo aada loogu dhaliilo siiba dagaalkii laascanood intuu bilowday aada loo usoo ifbaxday oo ah inay muxaafidkooda iyo mucaaradkooda isku raacaan ama khalad ama noqdo ama sax noqdo khaladkana way isku raacaan iskama qabtaan saxdana sidoo kale demaynaan baara kulli wax saxa iminka laakiin inta badan waa dad isku raaca. Wasaarad hadday wax soo saarto tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale oo wax xilsaaran daa wixii gudaha ka dhaca maadaama ay leeyihiin iminka sool waa Soomaaliland arrimaha gudaha waxay soo saartay war faafinta iyo waxay wasal sheergaraynaya wala soo sheergaray marka wala soo qoraal dheer buu ahaa oo korkooda horta waxa laga hadlay maalin horta qoraalka intii ka horreysay warka horreeya ayaa jira oo dhan Ebel Shangoole iyo niman hogaaminaya ayaa soo galay dhinacan iyo buuraha sanaagii dhankan uu soo gudbay laascaanood iyo xagga haddana warqadda dabay ku xigsiiyeenoo ujeeddada ugu weyn warqadda horta la rabay ama cidda loo socdo waxa cabdimadooba nin la yidhaahdo waxaan maleynaa taliyaha inuu ciidamada SSC imika laga dhigo dagaalkaad ninka hogaaminaya cabdimadooba markaa bay meel usoo marmareen waxay dhaheen al-shabaab baa soo gashay sool al-shabaab tiyo daacish ti ka dagaalamaysa buuraha galgalay Puntland oo kasoo tallaabay buuraha Golis shirkad baa ku aqaalay qoraalka Golis iyo waxba ku qorna buuraha Golis iyo saddex boqol oo askari oo dhalinyaro u tababaray cabdimadoobi oo ku tababaray buhooda intaa iyo wixii kale iyaguna adu niman saas oo kale ilaa Shangoolaha laftiisu ka maqneen adu niman noocaas oo kale baa soo galabay dheh marka halkaa marinayaan waxay hadaba si toosa ujeedadoodu u abaareen oo cabdimadoobi waxay dhaheen waa nin saddex boqol oo askari waa nin horta Al-Shabaab ay dhaheen oo saddex boqol oo askari uu ku tababaray buhooda oo muddooyinkanba uu halkaa ku tababaray weliba deegaano hoos yimaada oo dad hoostaga tuulooyin ku tababaray gadhe ciidamadii baa Puntland soo ciidamadii baa Soomaaliland soo galay oo dagaalka la saacanooda ka wada hagan kalena ka wada oo dhibaatada wada beesha caalamkan waxa uu sheegay in Axmedoobay iyo argagixisadaas cabdiboodoba ay dhahday iyo argagixisada lamidka inay ka dagaalamayaan sool oo ay halka kasoo kala gudbeen marka warqadaas waxay u muuqatay warqad kulli ee lagula hadlayo beesha caalamka sidii hore ay u sheegi jireen ku eedayntaan oo ahayd laakiin waxa uu malaynayaa imika waa lagu kala adkaado maanta cabdiboodoba isagoo bilowaba waa lalawaar cabdiboodoba Al-Shabaab soo hadlay oo ka hadlay waa lahay cabdiboodoba imika deegaanadii intii ugu badnayd waaba xorriyo wax yarbaa u haray maantana sidii maalinka hore waxa uu ka duwan tahay waa xamala waa nacalacdo dhalinyara kolley waa yar cabsi laftiis isaga laga qabo aad iyo aad buu mahadsanyahay kaasina wuxuu faansaxay idin xarabay inaga waxa waramay xubin ugu dambeeye SSC oo maanta wirto culus oo ka tagay dowladda federaalka lagu soo dhaweeyey iyo dowladda ama maamulka Soomaaliland oo shalay eedayn culus u jeediyey taliyaha ciidamada khaatumey cabdimadoobe oo sheegay inuu la xiriirsan yahay ururka dibixisada ka dagaalama Soomaaliya Al-Shabaab. Tinitin barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan isu wada jiray idin lenahay nasiin nabadgelyo.